ومناسبات سيهر سراح لو سواغا سمي إسلامركان اللغو شاعيني مشارحين تقول ياشا وكيلة دي يديغان كي سومالي لان بروفيسر علي سليبان محمود أو ترتامي يقولها وكيلة دي سومالي لان يا دكتور عبد السلام علي موسى أو ترتامي يقولها ديغان كدق مضابرعو مناسبتنا يا وحكس وقيب قلي قدوميها عسبق معارض كاوحيد سلادين عقال دانيارو وحقرد وحنا دمان تودد كي هالكاسي كهالي شاقن إن لبضن مشرحيهين أقون يهانا وحبضن وقبن دونا قبل كتقدر يسيدو كلب السومالي لان وكا وحينو كوشا عينينا ومانتا وقبن حلفدن لبنن وكشرحان لبضا بيولود ولالها فير بيلا فارح إيا رير فايا فارح لبضا حل لبان وكلا برسفور علي سليبان محمود ووشرحان كلها بارلمانكا iyo Dr. Abdi Salaan Ali Muusanu waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilka in Ilaahay ku guuleeyo labada inaan Professor Ali Salaan Mahmud iyo Dr. Abdi Salaan Ali Muuse aan markaa u farxnay golaha labada golad taasoo bi xafladu markaa daaran tahay waxaan maqaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryaynaa inuu markaa waxa weeyaan ku guuleeyo rabitaanka iyo beesho markaa waxa weeyaan dalabkeedaba waxaan ognahay hooyadii ama cuqaashi labada musharax halka ku qoran xusbiga daryeelkay ku jiraan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa inta u sawirteed iyo hawsha doomiyaha xisbiga ucid aad iyo aad baan u soo dhaweynaya xisbigiisaba anagu markaan ka hadlayo ardayga Gaashaanbuur Axmed Beyle iyo Faahiye waxaan ku keenay afar xubnood labada maanta aynu shaacinayno waa labadii adeerada ahaa sad dheeraada bay wataan sideedda kale mid aan u codaynayn inuu aan cod ka helayn ma jiro tan labaad laba musharax oo kale oo iyagana dii xafladoodana la qaban doono oo culculus oo markaa ardayga leh Axmed Faarax kala badh noqonaya waa shan ardaa oo Axmed ka mid ah musharaxiinta ka socotana iyagana waa naga gudoobaysaa wafdiga ballaaran ee cod waanu soo dhaweynaynaa waanu tabcaynaa waanu kula shaqaynaynaa waana shaacintii maanta aad iyo aadna waad u mahadsan tahay waxba yaanay kula fagin ragaan iifax noqonayna goortay fagaaraha tagto ee foodka la istiriyo faska beele iyo faahiya ii fadhiya meel dhallinyaro runtii aqoon leh oo yacni aad doctor iyo yacni professor aqoon u leedihiin oo waliba xusbiga ka tirsanaa ayaanu ku keenay waantii aad iyo aad baanu kugu soo jeesanay oo aanu xusbiga ugu talagalay inaanu soo dhaweyno waxaan soo dhaweynayaa labada musharax ee labada reer ee Beyle iyo Faahiye ay soo sharaxeen waa laba nin oo aad u tacliimoon waa Cali Saleeban iyo Cabdisalaam laba aqoonyahan weeye labada aqoonyahan waanu soo dhaweynaynaa waanu u hambalyeynaynaa waxaan leeyahay fahwaynta keentay Cali iyo Bifaalka maalinta codka ay noo badana ka hoosta tartamay wana la isgarab taago Cali Saleeban waa nuu codayn doonaa waa nuu badan taagannahay waayo uu moobad weeye isagu dadka kale ee waa xisbiga iyaga wageesiyadii aan lahaa guusha maanta ee kala go'aabii lahaa nacabku geysteen ee gacan siiya wageesiyadii goobaha taagnayd waa ruskarab taageena wara la shaqeynaya labada musharax iyo musharaxiinta kalaba ayaguna dhankooda waxa ka hadlay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee professor Cali Saleeban Maxamuud oo tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland iyo Dr. Cabdisalaan Cali Muuse oo tartamaya golaha deegaanka Soomaaliland waxaana sheegay inay noqon doonaan dad wax qabad ballaaran ka geysta gobolka Togdheer iyo sidoo kale Soomaaliland hadii aan ku guuleysto golaha deegaanka degmada Burco waxaan kor u qaadi doonaa fayadada magaalada waxaan dhisi doonaa ama ka qayb qaadan doonaa dhisidda wadooyin cusub dayactirka wadooyinkii hore la dagaalanka musuqmaasuqa qabyaaladda iyo tahriibta waajibka iyo hawsha aad la saarteen waxaana kuwa idiin og oo markaa hawsheeda iyo waxeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeedana aad nagala xisaabtami doontaan ma noqon doono kuwa ka tahriibay gobolkooda ee insha allah waxaan noqon doonaa tiimka xisbiga cadaaladda deegaanka ka soo baxaya ee aan ugu horreeya insha allah kuwa xafiisya ka furta gobolka magaa madaxda Burco oo bulshada uga adeega oo baahida bulshada kala socda oo dareensa waajibka iyo farta u codaysaan insha allahu oo dowladda dhexdhexaad la xisaabtama oo xaq iyo xuquuqda uu gobolku leeyahay iyo taqaraba ka shaqeeya
ayaanu insha Allah noqon doonaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Engineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa waxay si rasmi ah u aqbaleen labada musharax oo kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. Dibaaladan caawa aynu halkan uga dabaaldegayno aad iyo aad ayay u yihiin dadkii aanu soo xulanay ee aanu soo sharibnay. Marka ugu horreysaba annagu waxaan wax kastaba horumar ka siinaynay waa tacliinta weeya. Professor Cali waxa weeye maanta way u ahaatay sababtay tahay wixii uu gashaday xisbiga. Waxaan rajaynayaa in kamida inuu maanta ka helaayo. Waxaan idin caddaynaynaa inaanu gabdho fara ku soo dhawayno ku aqbalay musharaxnimada labadiina musharax wa soo dhawayn. Ragaa keenta dalkay u hiilinayaan aqoon baan doonaa ka baxsan qabiil insha Allah tacaala. Waa mid ka aqbalay insha Allah way soo bixi doonaan. Ugu dambeyn intaasi kadib musharaxiintani waxay qaday sharaf ballaaran ugu sameeyeen hoteli Shacaynabe ee magaalada Burco taageerayaashoodii ka soo qayb galay munaasabadda. شاعنتهم مشرحين تاني عبدالقنباب في تلفزيون كستار تيفي مقالة دابرعو.